dan la taagnahay gabar ee mid kamid taageerayaasha xulka galmudug Osaka xilli hore halkan timid si ay goob joog ugu ahaato ciyaarta xulkeeda ee uu la ciyaaray Hirshabelle soo dhow walaal magac mar hore waa dhawaa walaal asma leedahay ay asma ee ciyaarta dabcan saaki xilli hore timid ka war maanta jawgu soo yahay wallahi saaga waqti hore imaada meeshan insha Allah waxa guuleysanayna guula ku seexdo aan ku soo kacay waa ku riyaad xadda xale anoo guuleysano koobka qaadna ila dhiiw samareeb ligee dhiiw samareeb aan lug ku dagaa waa midsan marka familyga teamka waxa sheegaya sadaqada waa ka badineena amaanta waa jiideena dhulka ku jiideena insha Allah hadda idinka badiyaan ka waran riyaad ay remove way ee waa ku riyaado ba insha Allah waana aaminaa inaan ku guuleysano koobkan ilaa meel waliba la geeyo insha Allah ku guuleysanayna ka waran ciyaarta markaad fiirisid xamaasadeeda maanta iyo jawiga ma laga yaabaa in la idin ka taageero bato ma laga yaabo midaas galmudug waa Soomaaliya oo dhan galmudugii Soomaaliya waa mid oo isku mid marka insha Allah guulina meeshan galada kana ay rajaynayaa waxa cabsiga ma ka qabtaa in Rishabeen may ciyaartoydeen wiilasheen oo ku kalsoonahay mana ka baqay in nagla guuleysto insha Allah waa badineena marka ugu dambeysay maxay tahay insha Allah ifan baadeen nagla badiyo amsa aa badino waxa la ciyaartoydeeda mise taageerayaasheena in isna wax khalaas geysanin oo si nidaam loo baxo arjeena